ciidamada ammaanka ee magaalada Kaalkacay ee xarunta gobolka Mudug ayaa howlgallo isku jira amni sugid iyo ka hortagga waxyaabaha ammaanka dooriyo. Waxay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi, waxay ka sameeyeen gudaha degmadaasi. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Mudug duqa magaalada Kaalkacay ee saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Soomaaliyeed, waxaana ciidamada ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee adeegsadaan wadooyinka magaalada, dhalinyarada qaar iyo guryaha magaalada Kaalkacay. Gudoomiyaha magaalada Kaalkacay Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale ayaa ugu baaqay ciidamada kala duwan inay kuwa aan howlgalka ku jirin ku sugnaadaan goobaha si loo xaqiijiyo ammaanka. Wuxuu qayb ka yahay dadaalkii oo la sii labanlaabo insha allah howlgalkan oo joogto noqon doona biidnillaahi tacaala ilaa iyo muddo inta lagu xaqiijinayo amniga magaalada idil insha allah. Marka waxaan rabnaa halkan inaan awaamir uga dirno dhammaan laamaha amniga ee abtirsiyada kala duwan leh. Waxaan ugu baaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan saraakiishooda iyo ayagaba inta howlgalka ku jira laamaha amniga oo howlgalka u xilsaaran maahan oo boliiska iyo nabadsugidda iyo ciddii ay gacansiin uga baahdaan maahan. Inta kale waxaan ugu baaqaynaa inay meelaha laga xukumo iyo xeryahooda ku ururaan ee aysan jirin cid magaalada hub la dhex marta, aysan jirin cid magaalada soo dhex aada oo hub la soo aada si lagu xaqiijiyo amniga. Waayo waxa laga shaqaynaya waa amni, waxa la sugayana waxa weeye in hub sharci daraa iyo culaysyo magaalada dhexdeeda runtii lagu maamulo. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ku ekaadaan meelahooda. Gaashaale Maxamed Mire, taliye ku-xigeen qaybta booliiska gobolka Mudug, ayaa sheegay in magaalada aan lagu dhex wado karin gaadiidka ay ku xiran yihiin muraayadaha madow, ciddii lagu arkana ay sharci la tiigsan doonaan gaadiidka muraayadaha beenselkaale oo bacdu ay ku dheggan tahay ma ogolin, mana ogolaan doono. Caawa oo ay tahay 20-ka Diseembar waxaan amar ku soo rognay inaan lagu dhex wada karin gaadiidka muraayadaha beenselkaale magaalada. Fadima Maxamed Shariif, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.